maamulka guud ee shirkadda dahabshiil group iyo shaqaalaha ka howlgala shirkaddani ayaa saaka hirti horeba iska soo xadiriyay tooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta laga haaray qashin buux dhaafiyay muddooyinka u dambeeyay shirkadda dahabshiil ayaa ololaha nadaafadeed kaga qayb qaadanaysay gaadiid tiro badan oo loogu tala galay in qashinka laga haaro tooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyo shaqaalaha shirkaddani oo inta badan ka dhex muuqday ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa maanta laga fulinayay ugu horeynba waxa warbaahinta la hadlay maareeyaha ku xigeenka hawlada dahabshiil aad ahmed nuux oo ka warbixiyay ujeedka shirkadda la socotaan muxuu ahaa mayorka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Oge wuxuu ku baaqay maanta in laga qayb qaato ololaha nadaafadda caasimadda iyadoo si gaar ah loo nadiifinayo maanta dooxa Hargeysa haddana iska dabshiil sidaan horeba caanka ugu ahayn waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada iyo wixii ummadda caafimaadkeeda iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda wax soo kordhinaya maanta halkan waxaa diyaar u ah shaqaalaha iska dabshiil oo ka qayb qaadanaya ololaha mayorka caasimadda Hargeysa ku baaqay sidoo kale halkan waxaa diyaar ku ah cagafyadii iyo gaadiishkadu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaato hawshaasi waxaan mar walba ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadan doono wax kasta horumar ah bulshada iyo deegaanada aanu ka hawlgalno runtii iyadoo oo maalin shaqo ay tahay oo maanta xafiisyadu furan yihiin oo shaqaalaha ay shaqo ku jireen haddana waxaan u aragnay muhiim inaan ka qayb qaadano arrintan ololaha nadaafadda ee maayarka cusub ku baaqay taasi oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada hadday tahay bilicda magaalada iyo bulshada caafimaadkeedaba anagu maadaama bulshada ay tahay bulshadeedii waxaa laga maarmaan inaan mar walba ka qayb galno wixii wuxuu tarayaan noloshooda iyo horumarka. Xildhibaan Cabdikariin Garas oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa shirkadda dahabshiil iyo shaqaalaheeda ku soo booqday goobihii ay saaka ka howlgelayeen. Halkan waxaan ka arkayaa tiimkii dahabshiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo maxaan hadda furan u soo galay iyagoo qalabkoodii gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodii wata. Runtii sharaf weyn iyo maamuus baan uga haynaa shirkadaha dhiggeeda ah waxaan uga martinahay sida ay u soo galay kambaniyada waaweyni. Dhankiisaasna waxaa halkan warbaahinta kala hadlay Sacad Muuse Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Dahabshiil Group. Shirkad ahaan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqii maayarka Mayor Cabdikariin iyo ku xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa. Waad ogtihiin shirkadda Dahabshiil mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada ah. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa. Maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda, hadday tahay cagaf-cagaf, hadday tahay iskarogooyin, hadday tahay xoogii, waxaan karnaa dhammaan resourceska Dahabshiil lahayd saako laga wada faa'iidaystay. Ujeeduduna waxa weeyaan waa danta guud ee wada leenahay inaan ka faa'iideysano. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa soo booqday shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulka shirkaddaasi oo qayb libaax leh ka qaatay ololihii nadaafadeed ee saaka laga fulinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa isagoona uga mahadceliyay doorka shirkaddu ku leedahay. Aniga ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan ee wadaniyadda leh ay uga soo qayb qaadato ololahan ee weliba ay agabkeedii cagafcagafyadeedii iskarogooyinkeediina keensatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waxay ahayd hawl wada qabanayay shirkadaha nagala soo qayb galay oo u mahadnaqaynaa dowladda hoosena insha allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa waayo dad badan baanu u baaqnay markaa shirkadiina ajiibtay dadka reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaatay waa uga mahadnaqna aad iyo aad baan uga mahadnaqna shirkadana Allah barakeeyo shaqadeeda iyo ganacsigeedaba Allah u sii wanaajiyo waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaaluhu waa mahadsan yihiin waxaana shaqaalaha Dahabshiil ku codsanaya marka shacabku inaga daalo ee inaga kala tagaan haddaalina idinku insha allah maanta nala bilaaba oo nala dhammeeya. Si kastaba ha ahaatee shirkadda Dahabshiil ayaa door muhiima maanta ku lahayd ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxaana la arkayay gaadiid tiro badan iyo shaqaale ka howlgala shirkaddani oo si baaxad leh uga qayb qaadanayay shaqadii cusleyd ee maanta lagu banaynayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.